hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ee magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ka bilowday diiwaangelinta shaqaalaha dawladda oo muddooyinkii ugu dambeeyay hay'addaasi ay ka waday Soomaaliland. Kumanaan ka mid ah shaqaalaha dawladda ee magaalada Berbere ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku soo kalahay xarunta jaamacadda culuumta badda ee magaalada Berbere, halkaas oo ay ka socotay diiwaangelinta shaqaalaha dawladdu. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Sharmaake Geel ay weheliyeen mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'addaasi ayaa warbaahinta u sharaxay ujeeddada looga gol leeyahay diiwaangelinta shaqaalaha dawladda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ceelaaliyo iyo sahan bay ku jirtaa. Waxay sahaminaysaa shaqaalaheegii dawladda xaaladooda, xogtooda, xoolahooga, xirfadooda iyo dhammaanba baahiyaha kala duwan ee shaqaalaha dawladdu lahayn si loo gufeeyo. Hawlqabadkanan halkan u nimid wuxuu isugu jiraa tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda. Waanu tirinaynaa si loo tayeeyo. Soomaalidu waxay tiradaa war la heliyaaba tala lehel. Maanta wardoon baan nahay si aanu taladii shaqaalaha dawladda aanu u gufayno. Intii gaabis iyo godoloole ku jirtaba aynu u gufayno, intii qorsho qabsoontayna aynu ugu bogaadino, inta ka qabyadaan aynu dhammaystirno. Muddo hawleedka hawlqabadka halkan la joogo, hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay shaqaalaha kala duwan u sheegaysaa. Halkanu maanaan iman inaan idinku soo duulno. Shaqaale caydhin maaha, shaqaalaha cadow kuma niya, waa la caawinayaa. Baahiyihii kala duwanaa ee ku jiray baa la ogaanayaa. Waa ceelaalyo caawina ee maaha ceelaalyo caydhina. Ku soo dhaweey niyad wanaagsan wixii aad baahi muddo dheer qabtay. Aad ka cabanaysa darajada, aad ka cabanaysa xuquuqahaaga gaarka ah, aad ka qabanaysa aqoontaada iyo xirfadaadu halkay maraysaa, sheego si lagu kordhiyo. Waxaan ku faraxsannahay in ilaa imika sida ay u socdaan ay tahay sidii aan ugu talagalay si ka wanaagsan qorshaha iyagu ahaa. Waxaanan u sheegayaa dadka iyo shaqaalaha gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, in aanu la joogi doono 3 maalmood oo aan u shaqayn doono 7 subaxnimo ilaa iyo 2 maalinimo. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna kormeer shaqo ku yimid goobtaasi ay ka socotay diiwaangelinta shaqaalaha dawladdu ayaa waxa uu si ballaaran u soo dhaweeyay shaqadan hay'adda dawladdu ay ka bilowday magaalada Berbere. Insha Allah way nii fududaan doontaa oo in aan soo koobnaaba ka dhici karta. Intaana ka aamus meel shaqaalaha meel kasta ay joogaan waan ku baraarujinaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay'addu shaqaaluhu xilka ay iska saareen iyo sida ay dadku u qaadanayaan. Yaa loo qaadan diiwaangelintan dad shaqaala oo dan loo leeyahay in lagu ceydhinayo? Waa dad aqoontooda lagu dhisayaa shaqaalihii, waxaana lagu qiimeynayaa qof walba aqoontiisa uu leeyahay. Wixii ka dhimana si loogu buuxiyo oo loogu dhammaystiro oo hay'addii shaqaalaha qofkii si leefar gaarsiisnaa ee leefar looga dhigi karo. Marka waxa weeye waa qiimeyn iyo diiwaangelin qofku inuu muwaadin yahay meel kasta oo hadda kadib uu shaqo tagayana dee kaarkiisa shaqaalanimo. Mubaarak Nirik, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.